Hantidhowraha guud ee Somaliland oo hor yimi mudanayaasha golaha wakiilada ayaa shaaciyay in aan mas'uuliyiinta dowladda ee madaarka cigaal ka dhoofaa aanay bixin wax dhaqaale ah. Hantidhowraha ayaa xog faahfaahsan ku sheegay tirada dadka madaarka ka dhoofa ee u socdaalaya Muqdisho, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Dhinaca Somaliland, sida dunida kale oo dhan, waxaa la waajibiyey in rakaabku la yimaadaan caddaynta bedqabka ama negative test marka laga reebo rakaabka u dhoofaya Soomaaliya, maadaama aan madaarada Soomaaliya shuruud ka dhigin inay baadhaan ama ay hubiyaan waraaqaha inay sitaan iyo in kale dadka ka imanaya Somaliland. Muddada sanadka waxaa Soomaaliya u socdaalay tiro dhan 320,019 qof. Haddaba mudanayaal, markaynu iska taagno xagga statistiska, tirada dhooftay oo dhammayd 78,516, marka laga jaro tirada Soomaaliya u dhooftay ee aan waraaqaha la siin oo dhammayd 320,019, tirada lacagta lagu waajibay waxay dhammayd 55,417 rakaaba. Marka loo xisaabiyo qofkiiba $54, waxaa soo baxaysa dhacag dhan 2,496,195 doolarka Mareykanka. Baarista aanu ku samaynay dokumentiska lacag qabashada, marka laga yimaado taas laga sameeyey statistics-ka, waxaanu ku soo saarnay in lacagtu dhammayd 2,307,000, taasoo ka dhigaysa marka statistics-ka la xisaabiyo inay noo dhaxaysay lacag dhan 420,449 ay ka badan yihiin dadka dhoofay. Markaan u sii dhabagalnay, waxaa noo soo baxday in madaxda dowladda iyo dadka degdega u baxayaba dhammaantood lagu siiyo free oo aan lacag laga qaadin. Marka 420,000 ay daboolayaan dadka free-ga lagu siiyey iyo saraakiisha dowladda sida ay noo cadeeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka. Hantidhowrka guud ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay meelo aanu caddayn oo ay ku jiraan miisaaniyadda qaranka ee hortaala mudanayaasha golaha wakiilada, kuwaasoo lagu sheegay inay dibdhac ku keeni karto miisaaniyadda haddii sidaasi lagu ansixiyo. Waana kan isagoo mar kale arrintaasi faahfaahinaya. Mudanayaal, natiijada baadhista haddaynu soo koobno, waxaan halkan ku soo koobnay natiijada baadhista nooga soo baxday ee haddii wax qabashadooda aan la dedejin ay keeni doonto inay mar kasta ina daba yaalin. Faahfaahinta natiijada waa 9 qodob oo ay tahay dabagalkooda. Faahfaahinta madaxweynada miisaaniyadda qaarkood, mudanayaal, waxaa jira madaxweyne isku duuban oo aan la faahfaahin oo inta badan ku jira miisaaniyadda. Haddii aan la faahfaahin miisaaniyadda, waxay keentaa inay saameyn ku yeelato sida loo hubinayo inay martay meeshii ku habboonayd, isla markaana fulinteedu ay jiha cad aanay yeelanin. Waxaanu soo jeedinaynaa in madaxweyneyaasha aan faahfaahsanayn loo jajabiyo si faahfaahsan oo muujinaysa goobta loogu talagalay kharashka oo cayiman, si ay u fududaato in ku talagalkii la qorsheeyey marka baadhistu timaado lagu hubiyo. Qodobka labaad, nooca miisaaniyadda. Inta badan diyaarinta nooca miisaaniyadda Somaliland waxa uu ku salaysan yahay qaabka loo yaqaano incremental budget, kaasoo aan muujinayn waaraagnimada laga dhaxlo miisaaniyadii ka horreeyey, keenana in madaxweyneyno aan daruuri ahayn ay soo raacaan miisaaniyadda. Nooca miisaaniyaddanahi waxa uu sahlaa in khaladaad saameyn taban leh oo soo dhaca sanad miisaaniyadda ka hor ay sii socdaan, taasoo keeni karta in kharashaadka qaar ay ku baxaan si aan mudnaanta lahayn, isla markaana meesha mudnaanta leh aanay u helin kharashkii loo baahnaa, miisaaniyadduna weligeed ku salaysnaato miisaaniyadda incremental budget-ka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda horumarinta dib u eegis ku sameyso noocyada miisaaniyadda habboon, iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo aqoon u leh diyaarinta miisaaniyadaha dowladaha.
واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بطي واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها